kulanti waxaan u wanaagsan daawadayaal dhageysayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka socda qoyiga dalka Ethiopia qaybtan hore ee warbixinta waxa aynu ku eegaynaa colaadda Ethiopia ka aloosan Debretsion Gebre Michael waa kuma ninka magaciisa uu ku xadhan yahay colaadda wuxuu ahaa dagaalyahan hore oo jabhadaha oo ka jira ciidamada Ethiopia isgaarsiinta Debretsion Gebre Michael haatan wuxuu horseed ka yahay dagaalka looga soo horjeedo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed oo ay ku dirayaan gacan ku haynta gobolka Waqooyi ee Tigreega oo lagu tilmaamay ubucda qarankaasi Ethiopia Debretsion waa hoggaamiyaha xisbiga TPLF ee ka taliya gobolka Tigreega ee sida lama filaanka ah isku seegeen Abiy Ahmed isaga oo markaasi uu guursaday oo ilmo yar dhalay ayaa Debretsion waxa uu ka tagay waxbarashadiisa jaamacadda Addis Ababa sanadkii 1907-maadkii oo uu ku biiray TPLF si uu uga qayb galo dagaalkii 17 sanadood socday ee ururka uu kula jiray xukuumadii dhargiga ee uu hoggaamiyaha ka ahaa Mengistu Haile Mariam wuxuu wasiir ka soo noqday xukuumadda markii talada laga tuuray dhargigii ee talada ay qabteen isbahaysi xisbiya TPLF ay awoodda ugu badan lahayd wixii ka horreeyay inta aanu Abiy hoggaanka dalka Ethiopia la wareegin sanadkii 2018-kii saaxiibkii oo ay aad isugu dhow yihiin jaalna ahaayeen oo la yiraahdo Alemayahu ayaa waxa uu sheegay in markii labadooduba ay tababar military ku dhameysteen dhulka buuraleydaha ee Tigreega uu ogaaday kartida farsamo ee saaxiibkii oo isna kula taliyay taliskii TPLF in Debretsion lagu daro ururka farsamada Elemayahu waxa ay la ahayd arin maalgal aha in Debretsion lagu daro ururkaasi maadaama uu ahaa qof maskax badan laakiin afgaaban oo ciyaal magaala aha kuna kacaamay shire oo haatan ay guuldarro weyn ka soo gaadhay hoggaamiyaha Tigreega maadaama ay ciidamada federaalku gacanta ay ku dhigeen magaaladaasi wuxuu ka dhashay qoys masiixiyiin oo tadhakis ah waxana loo bixiyay Debretsion oo micnihiisu yahay buurta Zion halka magaca aabihiina yahay Gebre Michael oo micnihiisu yahay adoonkii waliga la yiraa Michael markuu dugsiga hoose ku jiray wuxuu soo aruursan jiray bateriyada la daadiyo raadiyaha iyo qalabka elektroniga ee la tuuro markaasuu hagaajin jiray iyada oo aan magaaladoodu lahayn LED ayuu gurigooda u sameeyay LED koronto ku shaqeeya ayuu yiri Elemayahu oo waayada hore xasuusan Debretsion wuu ka soo dhalaalay qaybtii farsamada ee TPLF ee lagu daray waxaanu door muhiim ah ka ciyaaray dhismaha awoodda sirdoonka TPLF ee dhageysiga qalabka isgaarsiinta ee ciidamadii Ethiopia iyo sidoo kale in la jaro isgaarsiintooda taarka arintaasi waxay noo sahashay in aan guuleysano sababtoo ah dagaalyahanadii xurriyad u dirka TPLF waxa ay ka warheli jireen dhaqdhaqaaqa ciidanka Ethiopia intaanay hawlgal bilaabin marka taarkooda isgaarsiinta aanu jarno maysan awoodin in ay xiriiraan marka weerarka lagu qaada ayuu yidhi Elemayahu si uu xifadiisa u sii kabciyo Debretsion wuxuu talyaaniga ku tagay baasaboor forgery ah ama been abuur ah markuu ka soo noqdayna wuxuu dhisay idaacaddii ugu horreysay ee TPLF yeelato oo la yiraahdo dhimisi wayne oo micnaheedu yahay codka kacaanka nin kale oo ka tirsan dagaalyahanadii jabhada TPLF oo magaciisa la yiraahdo Measho ayaa isna xasuusan siday habeenkii buuraha u fuuli jireen marka ay ogaadaan in aan basaasiinta dawladdu arkayn si ay buuraha dushooda ugu soo rikibaan anteenooyin habeen ayuu gabi ka dhacay aniga iyo jaalo kale ama saaxiib kale ayaa noloshiisa badbaadinay waxaan had iyo jeer isweydiiyaa haddii uu dhiman lahaa maxaa dhici lahaa idaacaddaasi ma hirgali lahayd ayuu yidhi Measho haatan dhimisi wayne waxa ay qayb ka tahay warbaahin afaf badan ku hadasha oo xarunteedu tahay magaalada madaxda Tigreega ee Maqale waxay baahisaa warbixinada ay TPLF ka soo saarto iska horimaadka ama dagaalka ay kula jiraan militariga dawladda federaalka idaacaddaasi waxay tan iyo intii colaadu ay bilaabatay baahinaysay faallooyin aad loogu dhaliilaya Abiy Ahmed muujadaha idaacaddaasi ay ka hadasho ayaa la xiray laakiin dhimisi wayne maalin kadib hawada ayay ku soo noqotay Debretsion Gebre Michael iyo Abiy
waxaad moodaysay in ay saaxiib yihiin bilowgii markii ra'iisul wasaaruhu xilka qabtay 2018kii hoggaamiyahan tigreega xataa wuxuu abaabulay xaflad farxad iyo reyn ka muuqato oo lagu soo dhaweynayo ra'iisul wasaaraha oo ka dhacday caasimadda tigreega ee maqale tigre waa halka taariikhda dalkeena sameysa waa gobolkii lagu jabiyay shisheeyihii soo duulay oo ay ku jiraan talyaaniga iyo masaarido itoobiyadan casriga ahna waa ubucdeeda ayuu yidhi abiy axmed 2018kii dhibirsiyoonna dhankiisa wuxuu ammaanay dadaalka nabadda ee ra'iisul wasaaruhu la bilaabay madaxweynaha eritrea asiyaas efewerki ee lagu soo afjarayay xaaladdii nabadda iyo colaadda aan ahayn ee dhextiilay labada dal tan iyo dhammaadkii dagaalkii ay xadka isku laayeen ee 1998 ilaa 2000 abiy wuxuu tegay eritrea oo wuxuu la kulmay asiyaas sannado badan oo arrintan oo kale madhacdo ahayd waa arrin weyn sababtoo ah waxay fursad weyn u abuuraysaa dalka ayuu yidhi dhibirsiyoon markii heshiiska la gaadhay laakiin jaalnimada ama saaxiibnimada ay muujiyeen waxaad moodaysay in ay dhalisay xiisad isa soo taraysay oo labadanin dhex taalay dhibirsiyoon wuxuu lahaa han ah inuu isagu noqdo ra'iisul wasaaraha waxaase kaga guulaystay abiy doorasho uu qabtay isbahaysigii talada hayay 2018kii waxaan ku idhi nin aan bislayn baa tahay ma tihid musharax ku habboon xilka ayuu yidhi dhibirsiyoon oo waraysi siiyey wargeyska ingiriiska ka soo baxa ee financial times sannadkii 2019kii laakiin in lagaga adkaado doorashadaasi la yaab kuma ayn ahayn dadka maadaama ay t b lf noqotay wax ku sidkan caburinta iyo musuqmaasuqa 72 sannadood ee ay siyaasadda dalkaasi awoodda ku lahayd laakiin haatan wuxuu gunta uga jiraa colaad la sheegay in ay ku dhinteen 400 qof oo ay ku barakacaan 30,000 oo qof oo u tallaabay dalka dariska la aha etoobiya ee suudaan sidoo kalena dhaawacay kaabayaashii dhaqaalaha muhiimka ahaa waddooyinka iyo dhismayaasha gobolkaas oo sida qaramada midoobay ay sheegtay ah gobol sabool aha dhibirsiyoon dagaalkan musiibo ayuu u arkaa sida uu yidhi dede desta oo ah khabiir ku takhasusay siyaasadda oo fadhigiisu yahay maraykanka laakiin wuxuu filayey in t b f ay si adag uga soo horjeesanayso iskudayada abiy axmed ee ah in maamul cusub loo dhiso tigreega t b lf waxa ay soo wada dagaalameen eritrea oo waxa ay halgan kaga soo wada horjeedeen xukunkii dhergiga oo waaye aragnimo dheer ayay u leeyihiin dagaalka laakiin dagaalku sidiisaba wuxuu u baahan yahay dad u heelan in ay dagaalamaan waana waxa ka jira arrintaasi gobolka tigreega ayuu yidhi dhede oo odorosaya in colaaddu ay daba dheeraan karto hase yeeshee abiye ayaa qudhiisa kalsooni ku qaba in uu ka adkaan karo t b l f oo dhibirsiyoon lagu soo ogo eeda khayaano qaran iyo weliba in dastuurka dalka uu ku tuntay oo uu hor keeno cadaaladda warbixintaasi daawadayaal dhegaystayaal waxaan ka soo xiganay b b c da haatanna wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka etoobiya jaamacadda adisoba ayaa 9.1 milyan oo bir waxa ay ugu deeqday ciidanka milatariga etoobiya ee howlgalka ku jira tan iyo intii dagaalku uu bilowday waxaa jiray qaar ka mid aha maamulada etoobiya iyo jaamacadaha dalkaasi oo lacago iyo weliba xoolo nool ugu deeqay ciidamada milatariga ee howlgalka ka wada gobolka waqooyi ee tigreega dhinaca kaleetana maamulka tigreega ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in duqeymo weli ay ku hayaan diyaaradaha droonka dhinaca kale qurbajoogta tigreega ayaa dibadbaxyo dowladda dhexe ka dhanaha sameynaya waxayna ku dhawaaqayaan ama ay ku qaylinayaan joojiya duqeymaha tigreega lagu hayo dowladda dhexe ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in ay guud ahaan gacanta ku dhigeen adigraad mana jiraan warar intaasi dhaafsan oo labada dhinac ka soo baxay iyadoo dagaalka weli uu ka socdo dhanka waqooyi ee etoobiya ayaa haddana waxaa jira mid barbar socda oo dhanka warbaahinta ah dagaalka warbaahintu ma sahlana etoobiya warbaahinta badankeeda waxaa gacanta ku haysa qowmiyadda axmaarada marka laga reebo 4 TV oo tigreegu leeyihiin iyo midka ooramada ee madaxa bannaan dadka wax qora iyo dhammaan dadka warbaahinta onlineka sida youtubeleyda 90% waxa ay ka soo jeedaan qowmiyadda axmaarada halka kuwa aan ka soo jeedinna hadafkooda ay ku shaqeeyaan
dagaalka socda maalmahan dhanka saxaafadda kooxda Tigreega waa looga gacan sareeyay waxa la arkayay warar ay warbaahintu tabinayso oo u dhiga sida oo u dhigan sida tan Debersion oo caruurtiisa la baxsanaya kooxda junta oo jabcul soo gaaray isla markaana baxsanaya ciidamada militariga oo meel kasta qabsaday shacabka Tigreega oo TPLF ka soo horjeesaday kumanaan ciidamada Tigreega ah oo isa soo dhiibay sira qarsoon oo laga helay TPLF dhammaan arrimahaasi waxa la oran karaa dagaalka ayay ka qayb qaateen waxayna dhiirigelin u noqdeen ciidamada hawlgalka ku jira dhinaca kale ee dawladda dhexe ayaa waxa ay sheegtay in garoonka diyaaradaha ee Aksum uu burbur weyn soo gaaray waxayna xuseen ama ay sheegeen in TPLF ay burburisay garoonkan iyo meelo kale oo ka mid ah mashaariicii horumarinta ee aasaasiga ahaa garoonkan waxaa la sheegay in lagu dhisay lacag gaaraysa 526,860,200 oo bir dagaalka ayaa waxa uu weli ka socdaa waqooyiga dalka Ethiopia gaar ahaan deegaanada maamulka Tigreega dawladdu waxa ay sheegtay in inta badan deegaanadii iyo magaalooyinkii muhiimka ahaa ee Tigreega ay gacanta ku dhigeen isla markaana haatan ay u hadhay oo kaliya caasimadda deegaankaasi ee Maqale laakiin ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada dawladda ee ah in ay la wareegtay inta badan deegaanadii Tigreega daawadaya dhageysayaal intaasi ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warbixinada iyo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka dalka Ethiopia ka socda iyo Debersion Gabre Mikael ninka magaciisu uu ku xardhan yahay colaadda dalka Ethiopia gaar ahaan dhanka waqooyi ka alosan oon filayo inaad wax badan ka barateen. Thank you.